telefishanka madaxa banaan ee badacas 24 ayaa maanta uu kuulgaray qoys ku tabaaleysan gudaha magaalada Hargeysa. Qoyskani oo ka kooban 6 qof ayaa ah qoys danyar oo ku nool caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Mid ka mid ah caruurta qoyskaasi ayaa xaalad caafimaad u yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa markii uu dhaawac ka soo gaaray gaari 4 sano ka hor jiray. Maryan oo caruurta ayeeydood ayaa noo sheegtay in caruurta hooyadood dhimatay Allaha u naxariistee. Maryan ayaa ah qofka keliya ee u raadiyay quutal daruuri ee qoyskani, isla markaasina ah qof da'weyn. Haba yaraatee waxay gacanta ku haysaan aan u jirin waqti xaadirkan. Waxay sidoo kale noo sheegtay goobta ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa inaanay iyagu iska lahayn gabi ahaanba. Iyadoo arrinkaas ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: hooyo, waxaa tahay waalidka ka mas-uulka ah masalax yare, wiilka dhibanaa ee dhakhtarka weyn ku jira. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal horta magacaaga noo sheego. Maryama la yiraahdo. Maryama. Hooyo Maryana, waxaad nooga sheekaysaa xaaladdu ku sugan yahay waqti xaadirkan masalax yare? Alla, xaaladdu ku sugan weyn, imika dhakhtarkii buu yaalla. Imika la saddexa intuu jabnaa. Haa, dhakhtarkiina wuu yaalla. Cidina ma dul joogto. Halkaabu deed maxaan ku yidhaahdaa aniguna deed anigaa itaalka awel dee saddex waanu shaqayn jiray kolkii deanka itaal daraadayna wakaa maxaan ku yidhaahdaa halkan ku jirana waad arkaysa imikana daweynigaa lafaygina waa idinka arkaay. Hooyo, waxaan ku weydiiyey nabarkan imika uu dhakhtarka u jiifo masalax, muddo 5 sano ka hor baa soo gaaray baa la yidhi, siduu usoo gaaray? Waxa weeye horta waa la kabay baa dee la yidhi. Kolkii ugu horeysa gaadhaa yaa jeeda gaadhigii kolkii wuu kabmay, haddana wuu kala dhacay. Nin kolkii u dambaysay wuxuu odhanayay ma kabna lugtaydee way shanqaraysaa buu odhan jiray. Halkan yar baa halkaa halkuu ku jabay iminka, halka sidaadii maxaa dhar yaru may yidhi unbu dee lugtii gariirtuu yidhi, lugtuna way shanqaraysuu yidhi. Dee ninkii kabay ayaan hagaagu kabin baan aniga ila tahay. Tayn leeg buu guriga kuu jiifo nambarkan kuu qabay? Wuxuu ii qabay intuu jiifay, hadda intii ilaa intii hore isku darbaad leeda. Haa, isku wadada? Isku dar. Dee sanadkaa maanta ku 6 sannadooda. Haa, iminka waa tanan gugii ku jiro. Haa, kaa maanta ku 6. Qoyskan hooyaad intee leeg baad ka kooban tihiin? Qoyskiina waa imisa ruux? Waxa weeye 6 ba weeye. Waxaad ku nooshiin 6 ruux? 6daa ruux, 6daa ruux yaa biil iyo wax siiyo inika kaafiya? Aniga itaal kaale ayaa maxaan ku yidhaa iyo wuxooga gabadhiina way dhimato waa rajo caruurtu inankii dhalay jabuuti buu 3 kale iyuu ku hayaa, shaqana ma hayo. Wadankayga waxaan ka codsanayaa in maxaan ku yidhaa dee wixii la ii tari karaya laygu taro. Maryan ayaa codsi u diratay xukuumadda iyo cid kasta oo caawin kartaba, waxayna ka codsatay in hoos loo eego xaaladeedani. Walaalala dartii u caawis say kayd kuugu noqoto maalinka aakhiro. Ayaan Faysal Maxamed, telefishanka madaxa banaan ee badacas magaalada Hargeysa.